sida runtu ah maartay training kan waa mid aad loogu baahnaa sida arkasiina waxa weeyaan maartay an emergency obstetric and newborn care training course wuxuu la soconayaa bil and 1 month na kuwa sida runtu ah course aan kaas oo kala kuma filno inay maartay ka badnaatay ahayd bil laba bilood ama saddex bilood waayo bil inta lagu qaadan karo wixina waa la soo ciriirinayaa een wayna koobnaanaysaa laakiin koorsadan degree baa lagu qaataa diploma lagu qaataa yaa een waqti dheer bay socotaan marka waa koors runta muhiima wuxuuna muhiim u yahay ma u tahay waa hawee xanaanada hooyada iyo ilmaha yar ee dhashay sida maartay newborn care een dunida waxaa lagu qiimeeyaa maaha daaraha la dhisto maaha bridge-yada la sameeyo een waxaa lagu qiimeeyaa intay tahay infantile mortality rate maternal mortality rate intay tahay een infant laba loo si kala qaaday caruurta maata under 1 year iyo under 5 years intay hoos u dhigeen intay tahay taa uma la oran karaa waa development ee daran si present is development ma waa in marka hore wadanka sana ku dadaala inuu maartay sidii hoos ugu dhigi lahaa maartay infant mortality rate ka iyo maternal mortality rate waa wadanba wadanku imika ka sii horumarsan yahay iyay intaas ka aad hoos u dhigtay anuu umaan markan umaama ka shaqeynay kulan sano MCH iyo program kiya masuul ka aha ee markan tagay iyo markan ka imiday waa too much difference ba maartay drop in maternal and mortality rate and infant mortality rate marka course kan wuxuu naga caawinayaa sidii aad maartay een wax uga tari lahaydeen oo hoos loo dhigi lahaa maternal and infant mortality rate taas mid weyn ayaa caawin ta kale wuxuu naga caawinayaa oo kale inaad inku noqotiin macallimiintii kuwa kale tababaray imika waa TOT oo kale training of the trainer inku maartay waxa loo baahan yahay inaad maartay train gareysiin kuwa maartay inigala shaqeeya field-ka iyo area-da ka shaqeysiin een badi inaku labada uma ka hadalnaa laakiin laba arrimood oo kale ayadoo important ah oo dhanka obstetric ku xiriirsan waxa weeyaan een wadankeena inay ku badnin laakiin wadanada qaar ku wax la yiraahdo BB BBA born before arrival waxa weeyaan dumarku markay aqalka ka imaniso inta isbitaalka gaariso dhaxda ayaa ilmihii ku dhashaa born before arrival of institution marka dunida waxa lagu dadaalaa kuwaana sidii loo yareyn lahaa oo almost zero looga dhig lahaa oo dad maartay ku dhibaysnaan ku dhibaataysan oo uur leh oo dhaxda kusoo dhasha oon miciin haysan qalab aan meesha yaal maxaad u malaynaysaa dhibaato la kulmiya taasna waa inay maartay drastically aad hoos loogu dhigaa weeyaan ta kale waxa weyaan afraad home delivery waxa la yidhaa home delivery waa dumarka maartay ku umuliya aqalka dhexdiisa waad ogtihiin dumarka ka umuliyana waad garanaysiin aqoontooda iyo qalabka haystaan iyo waxyaalaha ay gisan karaan marka dunida kale inaguna waan ku dadaalinaa waxaa lagu dadaalaa in maartay la yareeyo home delivery home delivery aanu cumaan markaan tagay 15% buu ahaa imika wuxuu ahaa less than 1% markaan ka imid marka waxa weeyaan dumar badan baan ku waayinaa oo hadday aqalka ku dhalaan waa in maartay percentka hospital delivery ama meel maartay qof aqoon leh oo caafimaadka ah oo maartay si nadiifa iyo si aysan uga dhalin kara isnaanta uur kale aan haysanaa oy ku dhowdahayna taana waxaa loo yeelan karaa laba arrin in loo dhaweeyo meelaha caafimaadka dadka dumar oo maartay la sameeyo health centers iyo health posts oo as far as possible meesha ugu dhow inaan dadkeenu baadiyaha kooda nool yihiin waa nomads yaa rural area 80% bay ku nool yihiin waa inay institutions jiraan maartay u dhow oy markaaba maartay ay iman karto oo si safely ay ugu dhali karto marka arrimahaas oo dhan waxaa la yidhaha safe mother rule baa la yidhaha sidii isnaanta hooyada uur kale loo badbaadin lahaa iyo ilmaha loo badbaadin lahaa marka waxaan rajaynayaa inaad maartay ka faa'iidaysan doontiin tababarkan iminka oo qiimo leh oo sida programkan ku arkiyo aad buu very useful yahay macallimiin ama speakers baa inay dhiga karti leh oo master degree sita oo ku tababartay isbitaalkan oo aqoontii ay qaateen ay xagga ka qaateen isbitaalkan yay nii soo gudbinayaan marka inaad ka faa'iidaysatiin inukuna markaa u faa'iidaysiin markaad xaggii ku noqotiin ee tababarka dhammaystatiin waana wax aad ugu farxo
برنامج كسرنا إتريننج كا and skills كينا ديساي إذكا لأنه enough knowledge مكواسوق هذا تين لكن هذانا استيل دختركو until the day أدمنيسين you will keep reading and you will keep learning. مركا as a supervisor of minister of health كا وحن إذكا عصنا إذكا إن you take this training very seriously. It is 1 month ويان لكن هذانا it is quite enough in a focus garrison emergency obstetric your new bunker and your neonatal resuscitation تمام مد كلا وحن انو سمينا assessment and for these skills that you are learning your knowledge can add قاعدني سين in this month مركا and this assessment will be very specific بنقنيا there will be checklist دكتور سكينا يدي دي بينا and they will be very formal you have to work on it حبت كسوات كشقين إنسان when it was fully seen it's almost 25 way and skills and learning objectives you will have to apply all of them عاد بان يديكم هاد علينا يا إن شاء الله أتلو دفع لي سنت وندان إن شاء الله training كان كل كأت شقق شو يا شقق إيه فيل كأدير قشو وحيالا فربنا بقى كهور إيمان يا كل كأ واحد أبا عن تاي وحن برجي هركو ددمين كل كأ أرض يا هيد أيام مركل لجوسو ير عليه إترينك يدبير لجو عليه كو ددمي دهنا وآت كو ددمي دهنا وحيالا كهور إيمان شري أيا لقي يا بابشين إتكفايدي ستو كل آدي آد أيوب أنا دوار رمضان كريم هني لله هاي بيشاء جو بيسين كير فايدة إستا كل يو كل مر بحدي أتكت مدي ماشي عاد كسوق نيد وحن جعل الله ينت كفايدة إستو أنا دوسو دوينا يا أرتا دمير فوق نوقة تمد سولية سنة كتمد آدي آد بان دوسو دوينا هنا سيد الله شعر كل سيمينار كان آدي آد بو مهم وياه waxay feel ka go'ne kulki horena general uu qaadateen aad wax badan ka qaadateen laakiin maanta aad hoos ugu sii dhaadhacaysaan oo mar hadii isagiiba focus kala saariyo tay wax weeye wax aad iyo aad qiimo badan u leh seminarada caynkana adduunka kale qof lacag uu ku bixiyaa waad ogtihiin oo lacag baad bixinaysaa si aad khibradaada u kordhiso ayaad u bixinaysaa لكن ما أنت ما دام هلق الله يدوك أنا هذا يديك ترى هذه أتبع ما أتصنده أنت فلين سعيد دكتور كان يوم حاكم ولا كليتي يو عسبتال كنا هذه أتبع ما أتصين فك كل واحد يدوك كوبا بنيا إن هذه أدوك فائدة ستان والله يا بوا رمضان أو إن ما قرن يساوي حقي سرادان أنت سنة طبعا حسابك هذا لكن رمضان تبرت برك السومي هذا واحد لو فهمه وهذا جيد ولا صحابيه يوتي تد مسلمين ولا هاي تي مركا يركا شو تي واحد حسوس ترى نما كي تقال كيلي شرة قسوات كيلي شرة يو كاتش يسانو أتنا لبات تمير كو أفرانا يا أيها أتنا تقال كيلي شرة إنك تي أتبي نوتش لعنة